madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa ballaaran oo na soo booqday maanta si qurux badan oo qiimo badanna lagu soo dhaweeyay oo dawladnimo iyo dawlad jacayl ay ku jirto sharaf weyn ay noo tahay runtii waxay noqonaysaa maanta maalin taariikh ah madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ka bilaabay booqashadiisa ugu horeysay dawlad goboleedka koonfur galbeed gaar ahaan caasimadda ku meel gaarka ah asaga oo weli aan xilliga caleemasaarkii aan la gaarin kormeerkii ugu horeeyay oo uu ku maraayay dalka Soomaaliya iyo isteediyada dhan aan kow noqonay sharafay noo tahay aadaan ugu faraxsannahay mudana madaxweyne soo dhawow waddankaadii dadkaadii ku soo dhawow meel lagaa jecel yahay ku soo dhawow dad dawladnimada iyo nabadda iyo wada noolaanshaha iyo Soomaalinimada ay ku weyn tahay ku soo dhawow waxaan ballan ka qaadaynaa inaan mabda'a ah in Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah aad wado ay kala shaqeyso heshiiska Soomaaliya iyo heshiiska iyo nabadda ummadda Soomaaliyeedna aan hormuud u noqono hadduu Ilaahay yiraaho intaas waxaa dheer sida lala socdo muddo dheer waxaa jiray abaaro iyo barakac oo ay mid bini aadan gacantiis lagu kasbaday oo ay keentay colaadda shabaabka oo ummadda dhibaateeyay go'doonka joogtada ah oon kala go' lahayn iyo dhibaatada iyo culayska uu ku hayo shabaabka aaday dadku u saameysay barakac badanaa jiro waxaan ilaahay ka rajaynaynaa ayadana dadkaas inuu ilaahay baa abaarta bixiyo ilaahay abaarta uu ka qaado sida labadan beri noo soo bilaabatay roobabka ahna oo ilaahay noo sii wado ayagana aan ka shaqeyna sidii dib ay deegaanadoodii ugu noqon lahaayeen oo tacabkoodii iyo ay u heli lahaayeen dadka ugu badan oo soo barakacay waxa ay ka soo barakaceen waa biyo la'aan waa baahi iyo dhibaato uu shabaab ku hayo intaba marka waxay noqon doontaa insha Allah tacaala inaan hadduu ilaahay yiraaho aan ka shaqeyno madaxweynaha iyo dawladda federaalkana ay garab weyn ugu siiyaan madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow aad iyo aad u mahadsan tahay si guud iyo si gaar ahaaneedba waa soo arki doonaa bulshada reer Baydhabo qaybaheeda kala duwan la kulmi doontaa bulshada reer koonfur galbeed la kulmi doontaa culimadeeda odayaasheeda dhaqanka ururada bulshada dadka tabaalaysan kuwa soo barakacay kuwa daruufaha qabo kuwa maxay ahaydey kuwa kalsoon intaba waad la kulmi doontaa hadduu ilaahay yiraaho aad iyo aad u mahadsan tahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan ka mahad celinaynaa soo dhaweynta iyo ixtiraamka iyo qadarinta qalbiga furan ee lagu soo dhaweeyay aad iyo aad ay u mahadsiin intaa kadib magaalada Baydhabo caasimadda ku meel gaarka ah dawlad goboleedka waxaan leenahay dadkeedana waa mahadsiin magaaladan magaalo taariikhi ah Soomaaliya taariikh badan ku leh duruufihii kala duwanaa oo dalka soo maray midba taariikhdeeda kula waaye waxaan u soo booqannay oon u nimiday inaan dadka la wadaagno laba fariimood oo aad iyo aad muhiim u ah salaan iyo marxabeyn iyo duruufahooda ay ku nool yihiin inaan aragno oo aan ka ra'yi ka qaadanno waa qodobka ugu weyn oo ahay labada qodob waxay kala yihiin mid waaye nabadaan ku baaqnay dalka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in la nabadoobo la walaaloobo la heshiiyo Soomaaliya heshiisa dunidana heshiis la waxaan rabnaa Soomaalida inay heshiiso nabaduna deegaankan caam uu ku yahay dib u heshiisiinta uu caam ku yahay dhaqankiisa iyo habnololeedkiisa ay ka mid tahay dib u heshiisiinta iyo wada noolaanshaha iyo dadka Soomaaliyeed soo dhaweyntooda meesha sababahan uga bilownay booqashadan halkan uga bilownay ayay ka mid tahay
waxaan rabnaa ku baaqaynaa arrintaas waxaan rabnaa dadka soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan in la midoobo laysqalbi xaarto fariinta ugu weyn aan wadnaa oo aan la mari doonno dalkoo dhan ma aha baydhabo inay u gaar tahay dalkoo dhan aan la mari doonno waa middaas haddii alla yidhaah soomaali heshiisaan rabnaa markaan annagu heshiino cadowgaan iska dulqaadi karnaa caalamkana waa la heshii karnaa caalamkana waa la heshii karnaa annaga dadkeen dhexdeenna inayso tan kale dalka duruufo adag ayaa ka jira oo dhanka abaaraha ah alxamdu lilah ilaahay aa mahadle magaaladan baydhabo iyo agaarkeeda shalay iyo maantaba roobab fiicanaa ka da-ay markaan soo degaynana biyaha meel kasta waa yiileen ilaahay nabad lagu beerto oo lagu daaqsado dadka allaha siiyaan leenaha duruufaha dadka soo maray xilliyadii dhowaay ee abaartu ay keentay xanuun badan ay nagu hayaan dadkaas soomaaliyeed ee duruufaysanna inaan aragno xaaladooda sida ay ku sugan tahay si aan fariintooda u gaarsiino soomaalida inteeda kale iyo caalamkaba aan u gaarsiino deegaankan inta ku nool iyo siday yihiin deegaankan keliyana kuma noole degaano badan ay ku nool yihiin mid walbana markaan tagno waa qiimaynteeda iyo dhexgalkeeda iyo soo dhegaysigiisa ayaan ku jiri doonaa walaalayaal waxaan rabaa dadka baydhabo mar kale waa u mahad celinaa baaqayga waxa waaye qalbiga aan ka midowno qalbiga aan ka heshiino qulubteenna aan isu furno si cadowga aan isaga celino qodobka labaadna waxa waaye dadka walaalaheenna waa u ducaynaynaa roobka maanta ilaahay keenay asigoo badan oo nabada in ilaahay u keeno fariinta iyo duruufaha aan ku aragna dadkaanna dadka soomaalidana waa gaarsiinaynaa caalamkana waa gaarsiinaynaa haddii alla yidhaha aad iyo aad aa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu